xoogaa daawooyinkaas waxaa ka mid a kuwa xanuun baabi'ayaasha oo ay dhakhaatiirtu bukaanka u qoraan si ay uga nafisaan xanuunka ba'an ee ay dareemayaan. Dad badan oo ka mid ah kuwa daawo ahaanta loogu qoro iyo qaar badan oo aan daawo ahaan u qaadan oo si xun u isticmaala intuba waxay si dhib yar u qabatimi karaan daawooyinkaasi daroogada ka samaysan. xirfadlayaasha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay jirto bisho soo tiro badanaysa oo qabatimay daawooyinka xanuun baabi'ayaasha. bukaanka la qabsado waa kuwo aan joojin ama iska tanbadiyey ama sii isticmaala muddo ka badan waqtigii uu dhakhtarku ugu talagalay. laakiin qaybta ugu badan ee bulshada qabatinaysa daawooyinkani waa kuwo aan bukaan ahayn balse ay u geysay hiwaayad ama kuwo waqtiga isku dhaafiya iyo sidoo kale kuwo qaldamay oo aaminsan inay ka caawinayso inay shaqadooda si hawlkar leh uga soo baxaan. qayb badan oo ka mid ah dadka qabatinay waa dhalinyaro badan oo aan fahamsanayn halista daawooyinkan balse aqoon la'aani u geysay ama saaxiibadooda kaga daylay. daawooyinkan halista ah ee xanuun baabi'ayaasha waxaa ka mid ah basadiin, morfiinta, iyo kan xilligan ay dhibaatada ugu weyn ka imanayso oo lagu magacaabo tramadool, kaasi oo leh kiniin iyo cirbad labadaba. dhammaan daawooyinkani waa kuwo ay ku jiraan amaba ka samaysan inta badan maandooriyayaal loogu talagalay inay dadka xanuunka ka baabi'iyaan ama ay illowsiiyaan. shuruudaha ay dhakhaatiirta caadiga ah ku qoraana waa kuwo adag. hase yeeshee, dadka la qabsaday xanuun baabi'iyaashani ma aha kuwo loo qoray oo keliya. xaqiiq ahaan waxaa badan kuwo aan loo qorin balse iskoodu isticmaala. waxyaabaha inay iskoodu isticmaalaan suurto geliyana waxaa ka mid ah inay si fudud ku heli karaan iyagoo inta ay doonaan ka iibsan kara farmasiyaasha ku yaala magaalooyinka Soomaalida iyo dukaamada kale ee lagu iibiyo daawooyinka. dhibanayaasha la qabsaday daroogada ku jirta daawooyinkan waxaa ka mid ah dhalinyaro dhigata iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa ku jira dumar, waxaa sidoo kale ka mid ah dad da'dhexaad ah oo u badan rag. xataa waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad kuwaasi oo maadaama ay heli karaan u qaata inay shaqadooda u sahlanaato ilaa ay ka gaaraan heer qabatin ah iyo meel ay adag tahay inay ka soo laabtaan. dhalinyarada qaarkood waxay ku bartaan oo marka hore u sahla cabitaanka shiishada. dadka sidaasi ku bartay waxaa ku jirta gabadh 19 jir ah oo xilligan la dhibaataysan qabatinka daawooyinkan. hooyadeed oo magaceeda qarisay ayaa galka baarista uga warantay duruufaha nololeed ee gabadheeda. muddo 4 sanaana gabar ayaa muqaadiraadkan maandooriyaha oo feniniga oo tramadol la leeyahay iyala il daran. okay, waxaad wax yar ii sheegtaa marka hore say u qabatintay daroogada? horta waxaan waa wax qadar ah oo haddana shaydaan wado iskool ay ii dhiganaysay gabdhay ka baratay gabdhihii baa waxay yidhaahdeen xilliga break timeka guriga aadaynaa xaafadalkaanaa shiishad nagu cadda. baxaashu shiishad bay ka bilaabatay waxayna ku dhammaatay kiniinigaas salaama doorta la leeyahay ama xirbadda oo maanta afartan iyo sideed saac hadday moogaatay aysan caadi ahayn. waa gartay, marka shiishadii maxaa ugu xigay? shiishadii kaniiniga ugu xigay anigu kaniiniga shiishadii waxa balaayadu way kabaasaa la daran yihiin kana ugu daran. hadday shan xabo ka cuntana waa daroogo, hadday mesha ka cunta iyo todobana waa qalalaysaa, hadday sideed ka cuntana way dhimanaysaa. hadda halkay joogtaa? magaalada Muqdisho waxaa ku jira meelo badan oo dhaqan toosina oo la leeyahay dadka baa lagu dhaqan toosiyaa ilaaha wax toosiye marka meesha waxaan geeyey. doctor Cabaas Dhaqane Xalane waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta wax ku bartay Soomaaliya. waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Banaadir sanadkii 2014ka, xilliganna waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku shaqaysta xirfadiisa. sanadkii 2016ka waxaa isagoo ku shaqaysanaya xirfadiisa dhakhtarnimo uu qabatimay daawooyinka xanuun baabi'ayaasha. aniga waan xanuunsaday anigoo muddo 3 sano iskaxiga u shaqaynayay isbitaalka Masaarida. kaalkalka aan ku shaqaynayna wuxuu ahaa dhakhtar seexiyo ah oo loo yaqaan anesthesiologist ama anesthesia doctor. waan xanuunsaday marka xanuunka koowaad oo sababta u ahaa wuxuu ahaa typhoid malaria bronchitis maqlay, taana waxay caan ku tahay qofka inuu laba xanuun fara badan uu dareemo. shaqana gaalan jeerag kula jiray si aan shaqadiina ugu soo baxo xanuunkiina uu ii dhaafo. nin dhakhtar ahaa makaani macalin ii ahaa oo soosiya ayaa wuxuu yiri daawadaana qaado, shaqadaadana wado, wax xanuuna ma dareemaysid, marka aad fiicnaatana waad ka dhaafaysaa. kabacdi maxaa kuu xigay markuu dhakhtarkaas qaado ku yiri? maxaa kuu xigay talaabadii ku xigtay maxay? horta laba isbuuc mudo ahaan qaadanayay. markii laba isbuuc mudo ah aan qaatay daawadii jirtii waa markii aan cudurkii ka fiicnaaday waxaan arkay wili wixii mar
قاسن هو حمص وحمصنا يا مثلا قاسن وفعلنا يا مثلا في أن برنامج أن سيرد هو وقت غير أي وقت وقت أي وقت لا بس أنا أي هاي أرو داود أتقارن إيش إسا كوجش مجهد وحديث تا قياس تا دوس أتقارن إيش مكواري أنا أختك وفي القاري دوس أه إن هل أربط عن قاسن واحد مكان شغل صادلة في أكتف عن شغل أقول خلاص أشياء مفروء أي حنينا عن كل نحن البابية هان عن إيش صاير حنونا من إيد من رجع وتجال دي إلى بحين عن شغل عن الأوروبي هنا عن مرة عن صبر عن إيش صار يجي هذا كله الدول ما توردين في كل لون عن اللي تجلس عن إيش ما عندك يوم هذا أنا قاعد في أسبوع لازم نعتقد وحنا كبتر الخلايا مخلين أسبوع اللي حد أثر مخلين أسبوع عشان أثمان حد مخلين سير حد جالي مثلا بروح دي لو عطيت راح بس تجي تحت وحنا كاتين دكتور عباس دخان حالنا وحا وها تنسب حقوق سوقفتي استعمال كداوين كان حنون بابي وياشا يدروغة كجير تبع انتي وصن كسو اللعبانين هادان تقو كلا لاري وحا ولكو الميدي باتوين عرس او هالسكي لي نفتيسا دكتور عباس دخان حالنا وحا ويسكو مليي اربادة بسدين وحا وقالك باريستا وغشكيي سيدا دبتا يار اي لغو قلو يتدب سيدا اواد كاتو انو قفو كهارو اني قوزيك الله itu aha posis ke an lah ha ya an lebih diri an lah lebih diri jangan buat apa an itu an ini an tu macam tu yang dari sekarang tu siapa an lah tu tu aha pas mukul kado mana ayah, yang ni mungkin ada sesi nasi atau kalau tak ada, illa itu ada soalan itu sudah sah atau sah atau tidak, macam tu tak ada orang yang sah kalau sah orang tu, itu tu jika mungkin bapa ayah hello dah itu itu وغير قصة بأمرجنس عمد ذات إجابة هل رجع بيلها عن لغيريني ذاتي إجابية قصة حقني ذرعي لماذا خيصة مدى سمي إساء وقصة رويسان دمر من يلنها ذاتي إلى رحاتني والقصة يعني يقول يلنها وحدة وحدة أو دراما يملحن نفسه استعماله وثبت الدين أهل رجايا قصة دي بحقنا على قصة ويدلس تبدي من بشاعة دي سيرانا حتى هذه هرجب وقصة قصة مؤدل غالي غير قصة جرايا marka jirkaaga raa imi sameerood baad iska miday marka hore ee level ay leedahay waxa ku goor ee galaga dura marka ay suway sidii suubaya inuu muqaas qaato marka uu waqti laalka ee baran ee digil bis ka dhamaado sidii ka soo baxay hadana maqaarka ee murka inta u dhaxay inuu dhaco sidii qofku ku gaaray marka sanaalka ee jirka iska mid ka dhigo inuu maalka timaado oo jirka ee ka soo socdo jirka daawada isku xiliso xeerka soo qof gaaray oo ugu dambeeyso marka gabadha waxa gaari kara qofka inuu ku sinno oo waxa uu u qaato xal iyo inuu soo goodo iyo muxuu ahaay iyo blood pressure oo aad u dhaco falsi iyo dhaco qofka garashaysiisa oo muxuu ahaay xalal galo waxa lagu talagalay qofka dhalinyarada ah in 2.5 ilaa 6 in 10 daqiiqo uu nasho inta uu fiiro qofka sanaa shan ilaa 6 ilaa 7 ay maqsad ay qofka galaa xilka baba ay idigu soo sabay murqa murqa hadana aad ku dhararayo maal laga jeexa sidoo kale soo dhaca waxa inuu saxaato dadku waxay weydiinayaan arintani wax bulshada maxaa ku jiraa heer qaladaas ah oo heer xaalad degdeg ah gaarsiisan miya oo laga ansariiro mise waa qof qof u bay ku dhacaysa bulshada intay leegtahay dhibaatadan wax muuqda miya mise waa wax laga badbaadinay hadda barnaamij aad u muuqda waaye dadku waxa soo baxeen waxa sababna waxa waaye dadka maadaama aqoon badan aysan u lahayn daraawada gobolka Soomaaliya aad iyo aad baa ka soo jeeda madar ee ka dhasha waxa bulshada aad iyo aad u dhigan tahay dad badan oo ku mid ah arkay laba kamid aan aqaanay inta kalena mar aan bulsho jeedo waxaan sameeyay jiritaan deema oo barnaamijyada aan u hadlayo oo aan dadkana aan ku caawinayo in wixii oo wuxuu ay u baahan dadka in la caawiyo u baahan lacag la'aan barnaamij ahaan wuxuu ahay aan sameeyay hore ka wanaagsan wuxuu ahay ilaahay ii dilay oo ka fiicnaaday qaar aan ka fiicnaanina waa jiraan laba nin oo aan wuxuu ahay aad aan u doonaynaa mid soo amal ah waawliin taaku aw xiyaal jiray naftiisa xiyaal jiray waxa ka dhacay jiray waxna ku isticmaal jiray mid ka mid ah dadka si weyn u qabatay daroogada balse xilligan ka bogsooday waxa uu markiisii hore ku soo bartay dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Yemen waxana uu ogaaday in ay aad u dhib yartahay Soomaaliya sida lagu helo daawooyinka xanuun baabi'iyasha ee ay daroogooyinku ku jiraan waxa uu la kulmay dhibaatooyin la mid ah kuwa uu arkay Dr. Abbas Saqan Xalane qofna taasi ku sii yahay baasha jixiyay ان كان في شيء في الوقت ده من كبر الجيشان كبر لما تفكروا انا اللي قاعد اعمل ماشي اكو دعي هذا مثلا دعي هذا من تطور هذه تطور كان اكثر في كل الصدر اللي كان بعثان هذه تطور كان مو حد كل الشيء اللي يرفع يجيران اصلا الله يسطا يا براد
foorshamada ay leedahay la qabsiga daawooyinkan iyo inay qofka gayaysiiso inuu la yimaado dhaqan aan caadi ahayn oo meel ka dhac weyn ku ah sharafta iyo maqaamkiisa. Waa ka sodomdaa weydiisa maalinka adiyisa baasha ee dumashada adsaca weydiisa dil oo ilaahay kamadka midindii war waxaan sheega ma garanaya daadadaiyomdarooga kale oo dhibaato ku haysa bulshada siba dhalinyarada waxaa la igu sheegay inay tahay taabu oo ah tubaako badankeeda laga keeno dalka hindiya inkastoo wadamada dariska la ah soomaaliya laftooda ay ka soo galaan. cabdulqaadir sheekh xasan ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay urur lagu magacaabo saxadhowr oo ka jira magaalada muqdisho. waxa uu in muddaha ka wacyigelinaya dhalinyarada isticmaalka tubaakada taabu. taabuga inta badan magaalada waa lagu gadaa dukaamada sida caadiga ah, waxaan ugu badan dhalinyaro isticmaasha kuwa waxbarashada ku jira oo iskuulada dhigta. waxaa soo labeeya dhalinyarada sportiska iyo kuwa hadda magaalooyinka xoola marka saddexaas baa u badan. meesha ugu dambeysa aan kaaga aan soo difaari meesha waxbarashada ma qiimeysa oo si gaara ma u eegtay dhibaatada ka imanaysa maxay tahay isticmaalka tubaakada? wax dhibaata may leedahay? dhibaato badan ha leedahay. qiimeyn badan iyo waxaan ku sameynay daraasada ku sameynay cudurro badan oo socdaa oo habkan ugu weyn oo saameynta u badan keeni karana waxa waa cudurka la yihahdo kansarka iyo qofka iyo nolosha ka dhaca. marka taabuga dadka waxay usii gudbinaysaa qaas iyo sigaarka kadib waxay usii gudbinaysaa waxa ahaa waxaa liyi kale maandooriyaha marka laakiin cudurada badan oo socdaa sababta meesha wasaarsan waxaa ku yimaada caabu oo kuyimaada caabu kaasoo isku bedeli doona waxa ahaa kansar lacagta rooti loo leeyahay wadna xanuun. siday ku bartaan xagi maxay ku bartaan marka hore masaaxiibbay ka bartaan? meesha miyuu jaban yahay oo si dhibyar baa loo heli karaa? ma maxaa laga helaa? qiimaha fog laga siiyo aada u jaban yahay oo qiimo yaro rakiis ah, laakiin meesha ugu badan u samaro qofkaani waxa waaye saaxiib. inta badan saaxiib kaa bara lakada ardayga markii fasalka oo kadi inta badan tusaale markaan arday usoo qaadanayo waa meesha ugu badan ka sameyna waa ingilinta waa iskuulada. marka asagi wuxuu arkaya xaalada kala kujiraan imtixaan ku adkaan meelaha laga faaiyeyso imtixaanka ma ku raasinta kana kuu foganayn wax dadiye waayo waxa waaye xaaladda xaalad kala dinajinaa balse samey sidii marka ku bilaaba ardayga inta badan marka saaxiibada inta badan usocda oo ardayga dhaa maanaa faras ama dadkaga isticmaalada. waalidiinta qaarkood waxay bilaabeen in dhalinyarada qabatintay daroogooyinkan oo ay ku jirto taabuuga ay geeyaan xarumo lagu dhaqan celiyo ama lagu hayo si ay u waayaan balwada ugana go-aan. xarumahaasi waxaa ka mid a tan lagu magacaabo gargaar oo ku taala degmada hodan ee magaalada muqdisho. daahir axmed ayaa madax ka ah xaruntaasi. horta xarunta dadku isbedelaan yaariskuna waxay keensadaan inta ay tabartoodu hayso ayay keenaan. masalan qofka lagu keenayaa waxaa laga yaabaa inaad lix bilood haysid ama hal sano haysid ama qaar aa saddex bilood haysid. markuu isbedelayaan ilaa dhowr boqol oo qof baanu soo martay. marka ugu yaraato waxaan filanaa diyaangelinta aan soo gelnay waxay gaaraysaa ilaa iyo kun iyo shan boqol way gaaraysaa dadkana soo maray oo ilaa iyo shantaa sano hadda aan shaqaynaynay. markaan ka hadalno xilligan aan wada hadlayno iyo xarunta dadka ku jira gaar ahaan kuwa wadanka gudihiisa ah ee dhalinyarada wadanka gudihiisa ku qabatantay daroogooyinkan waa imisa tiradooda? adiga hadda dadkaas ilaa siddeetan waa gaarayaan hadda aan hayno maadaama dhulku iska yaryahay. hadda tirakoob ma ka haysaa siddeetankaa inta qof ee mar labaad lasoo celiyay ama mar saddexaad? aad bay u badan tahay. numberkaas hadda kusoo laalaabanayo inta kiliinigii la qabatimay ama daraagiskaas o dhan la qabatimay banaanka u laabta ma yara number yar maahan yaraa. markaan liiska gadaa ugu laabano foomkii horeada yaalba qofkii waan garanaynaa hebel oo laga yaabo lix bilood ka hor inuu naga tegin baa naloo soo celinayaa ama hebel oo naga tegay saddex bilood ka hor ama sanad ka hor naga tegay dadkii la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay isku noqoto isku celcelis dadkaasi inay boqolaal gaaraan yaraan saddex boqol ay gaaraan inta xarunta dambe furay kadib wax kusoo laabta
hooyada aan ku wareystay bilowgii barnaamijkan ayaa ka mid ah waalidiinta tallaabadaasi qaaday, waxayna gabadheeda geysay mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Gabadheedu waxay ka mid tahay dhibanayaasha laba jeer lagu xareeyey xarumaha dhaqan celinta. Immisa bilood bay hadda ku jirtaa xarunta dhaqan celinta? Labada saddex bilood ay iga jirtaa haddeertaan. Hadda ka hor meesha maa la geeyey ka baxsatay? Mise waa markii ugu horreysay la geeyey? Maaysan baxsanin, waxaan isheeday intaan geliyey oo dad ehelkayga adiga lacagta i siiyeen bay laba bilood markay ku jirtaan isiiray way fiicnaan doonta, waa darin kartaa, waa ayaadigaan ahay gabarna meesha uma fiicnaan isiiray. Markaan kasoo daayana wayga baxsatay. Imisa xaboo kaniiniya markiiba laqdaa? Halka marna shan xabaa la qaadan jiray halka mar. Xaggey ka heshaa? Yala dadkaa labo la weynaaya waad soo gabanaysaa awal laba kun oo shilin Soomaaliya xabadkii la degi jiray xanuun baabiye camala la isticmaali jiray ayaa kuley hadda qorshahan keenay. Hadda laakiin musdarar u maraaya xabadka. Laakiin xarumaha dhaqan celintu mar walba ma aha xalka ugu dambeeya ama ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo la qabsiga daroogooyinkan. Inta badan inuu qofku dawoobo kana go'o la qabsigan waxay ku xiran tahay dadaal uu sameeyo qofka laftiisa iyo sida uu u beddelo habdhaqankiisa. Tusaalaha ugu fiican waa dadaalka uu sameeyo Dr. Cabaas Dhaqan Xalane oo ka shaqeeyey inuu noloshiisa dib u soo cisto, naftiisana uu xakameeyo. Xilligana waxa uu ka mid yahay dadka laga dhex yaqaana dadweynaha ee ka wacyigeliya dhibaatooyinka daroogada, waxaana uu ka qoray buug. Waxyaabaha ii fududeeyey inaan ka haro waxa marka kooban xarunta ka sameeyey dhibaatooyinka ay leedahay fisiolojikali waxay jirta ay ku bedelayso oo aan arkay baraasi ka arkay intaa kali wa ii filnaawaysay. Marka dambe waxaan baxay xarunta kaniiniya muddo hal sano ii fiirna kadib hal sano ii bar markaa xarij baxay oo xilina quraan alla aan akhrisanaa xilina alla askaartiisa aan afka ku haaray. Ilaahay ayaa marka dambe igu caawiyey oo jirkeygana intuu ku jirta ka saaray ayadana iga maaransiiyey oo inaan u baahanin oo marka aan intaanan bilaabin ka hor noloshayso eed aan noqday haddii xabdi kula hadlayo alxamdulilah waxaan ku jiraa todobo intaana waxay cadeynaysay in muxuu ahaay nolosha qofka jirka biniaadanka aa lasu iska dhaafo horumarka koowaad oo la kulmaayo waa in brainis dib usoo laabtaan islamarkaana oo muxuu ahaay damco in uu guusado. Haddana waa muxuu ahay todobaan ku jira alxamdulilah. Laakiin xalkii hore aan marka bilaabay laba xasaan lahaa awoodda u yeelo maajiradeedii inaan tago sababtoo ah marba haddii aad baasha qaadato dareenkaaga waa dhimanaya, raganimadana waa dhimanaysaa, baahida kale oo aad u baahan dimaq ahaan waa dhimanaya. Safa waxna xumeynin waxna cabeynin oo daradeen darabsan energy jirkiisu waa yaraanaya. Qoysaskaagii hore miyaa ku burbureen arrintan darteed? Haa, qoysaskaygii waa ku burburay. Mideeda kale anig baawaraan watay markaa Muqdisho anig baawar liira karoola luxsana watay oo markaa baawarta ii taalisan ahayd labada kun iyo muxuu ahaay lixda gaarigaas maalin alla keen shilaan jiri jiray sababtoo ah gaariga markaa gaarida qaataan gaariga wado mar xoolaan ku dhifanaa mar biniaadanaan ku dhifanaa mar muxuu ahaay marka xaasaskana inaan hawaysiis ka dhaafiyo guryahayda xataan ku dhumanaa sababtoo waxa waay waxba ugu ahaay gabadheena marka cuntay waxay cabtay meel lasoo xadgudi hooyada sanu weyn murtaa marka sidaa darteed adigi marka haddaa qaasho qaadatid uma baahnid xaas adigan waa isjajoogaya qolaa isusoo xirasa inta aad isticmaalaysid banaanka inta la digatid aad lagama yaabo sharab daro qofku waxyaabaha ugu daran xasamiya yacni dadka inay ku joogaan milki moodi dadka dhinahooda ku arkayaan dadka dhan inaa adiga aysan ku dareemayn meel moodiisa laakiin qof kasta oo ku fiiriya calaamadaha loo garta waxaa waa dry nose afka inaa ku qalalaayo markaasaa ayadu waxaa noqonaya qof muddo dhowr bilood aanan diin si fiican u cabin oo mar walba meel oo bangooyo ka yimid oo safar ka yimid oo kale oo dhaqanaya. La qabsiga daroogada siiba daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ee ka samaysan maadooyinka daroogada ah waa dhibaato gacan culus ku haysa waddamo badan oo dunida ah. Hase yeeshee waddamada aan lahayn sharciyada ama fulintoodu ay liidato ama si baahsan oo fudud looga heli karo daawooyinkan sida Soomaaliya oo kale waxay aada ugu sii nugul yihiin aafada daroogooyinkan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada uu xilligan qabatinka daroogadu fara ba'as ku hayo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay galka baarista u sheegeen inay ka war hayaan dhibaatada ay soo taraysa. Wasiirka caafimaadka Foosiyo Aabi Karnuur waxay galka baarista uga warantay in dhibaatadan ka imanaysa daroogooyinka la qabatinay ay dheeraad ku tahay in daawooyinka lasoo gelinayo waddanka qaybo badan oo ka mid ah ay tayadoodu liidato. Waxay kaloo wasiirku sheegtay in tubaakada taabu ay dhibaato weyn ku hayso jiilka cusub. daawooyinka iskala weyna ka socota waxaa jira daawooyin badan oo ay qaataan dadka iyadoo aanan takhaatiir u qorin. waxaa hadda aada iyo aada magaalooyinka intooda badan sida magaalada madaxda ahaan hadda joogna aada ugu badan in la isticmaalo wax taabuula looyah tabaaka oo afka la gashto
بل يرد أيه قد يستعمل ما هي إنه statistic قدر باريكان ومثلا من النبات هذه لكن هذا الشيء إنه مجرد مكاتب بس إنه بالشبه